xildhibaanka bariga wajeer ee dalka kenya rashiid amiin qaasim ayaa khamiista maanta u gacan qaaday haweeneyda baarlamaanka kenya u matasha dumarka wajeer faadume geedi misas geedi ayaa la sheegay in uu xildhibaankani uu ku dhex feeday goobta la dhigto gawaarida ee xarunta baarlamaanka dalka kenya ee magaalada nairobi rashiid ayaa la sheegay in uu ka carooday sababta marwo faadume geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda u qaabilsan baarlamaanka aysan ugu darin qoontada lacageed ee la bixinayay bariga wajeer muranka faadume geedi iyo rashiid qaasim amiin oo ah xildhibaano matala wajeer ayaa ugu dambeyn dhaliyay in xildhibaanka uu u gacan qaado uuna isla goobtaasi ku feero gabadha xildhibaanada ah ee laga soo doorto wajeer laamaha booliska ee dalka kenya oo goobta joogay ayaan arrintaasi wax fal celina ka samaynin iyaga oo daawanayay aanana ka hadlin muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya haweeneydan oo oyneysa carabkeedana uu dhiig uu dhiig ka socdo isla markaasina la sheegahayo in xildhibaankaasi uu si xun ugu gacan qaaday ayna dhibaato soo gaadhay ilaa iyo hadda lama sheegin xadgudubka loo geystay gabadhaasi wax ka hadlay ama booliisku in ay qabteen ninkii dhibaatadaasi u geystay waxaa la yaab noqotay in gabar soomaaliyeed oo xildhibaanad ah nin soomaaliyeed oo isaguna xildhibaan ah uu ugu dhex gacan qaado baarlamaanka kenya dhexdiisa arrintaasi ayaa waxay noqotay fajac iyo waxaan la filaynin xildhibaanka bariga wajeer ee dalka kenya rashiid amiin qaasim ayaa khamiista maanta u gacan qaaday haweeneyda baarlamaanka kenya u matasha dumarka wajeer faadume geedi misas geedi ayaa la sheegay in uu xildhibaankani uu ku dhex feeday goobta la dhigto gawaarida ee xarunta baarlamaanka dalka kenya ee magaalada nairobi rashiid ayaa la sheegay in uu ka carooday sababta marwo faadume geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda u qaabilsan baarlamaanka aysan ugu darin qoontada lacageed ee la bixinayay bariga wajeer muranka faadume geedi iyo rashiid qaasim amiin oo ah xildhibaano matala wajeer ayaa ugu dambeyn dhaliyay in xildhibaanka uu u gacan qaado uuna isla goobtaasi ku feero gabadha xildhibaanada ah ee laga soo doorto wajeer laamaha booliska ee dalka kenya oo goobta joogay ayaan arrintaasi wax fal celina ka samaynin iyaga oo daawanayay aanana ka hadlin muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya haweeneydan oo oyneysa carabkeedana uu dhiig uu dhiig ka socdo isla markaasina la sheegahayo in xildhibaankaasi uu si xun ugu gacan qaaday ayna dhibaato soo gaadhay ilaa iyo hadda lama sheegin xadgudubka loo geystay gabadhaasi wax ka hadlay ama booliisku in ay qabteen ninkii dhibaatadaasi u geystay waxaa la yaab noqotay in gabar soomaaliyeed oo xildhibaanad ah nin soomaaliyeed oo isaguna xildhibaan ah uu ugu dhex gacan qaado baarlamaanka kenya dhexdiisa arrintaasi ayaa waxay noqotay fajac iyo waxaan la filaynin xisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay dalalka soomaaliya iyo kenya ayaa weli taagana taasi oo salka ku haysa muranka xuduud badeedka labada dal kenya oo xarun u ahayd hay-ado badan oo soomaaliya ka howlgala ayaa haatan u muuqata in saameyntaas aysan ahayn sidii hore inta badan hay-ado ka howlgala soomaaliya ayaa markii hore fadhigoodu ahaa magaalada nairobi ee dalka kenya balse amniga magaalada muqdisho oo aan ahayn sidii hore iyo cadaadis uga yimid dowladda soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in uu sababay in hay-ado badan ay xafiisyo ka furtaan gudaha dalka soomaaliya dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo burburkii dowladdii dhexe kadib howlo badan ay kaga xirnaayeen kenya ayaa haatan la dareemayaa in aysan saameyn badan kala kulmin khilaafka kala dhexeeya dalka kenya horaantii sanadkii 2018 dowladda soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay shaqaalihii hay-adda duulista hawada soomaaliya kuwaas oo ka howlgali jiray magaalada nairobi balse haatan laga maamulo magaalada caasimada ah ee muqdisho arrinkan oo soo bilowday sanadkii 2016 ayaa xilligaas waxaa dowladda soomaaliya lagu wareejiyey qalabka maamulo hawada waxayna arrintaas dowladda federaalka ka caawisay in aysan kenya u daba istaagin maamulka hawadeeda hay-ado gargaar iyo kuwo kale oo badan ayaa in muddo ah ka howlgali jiray gudaha soomaaliya kuwa oo xarumo waaweyn ku lahaa dalka kenya hay-ado badan ayaa arrintaas u sababeeyey xaaladda ammaan ee soomaaliya oo soo hagaagtay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah oo sannadkii aynu soo dhaafnay kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxay ku amreen dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha soomaaliya ee degan meel ka baxsan dalka in ay u soo guuraan muddo 30 cisho gudahooda
qorshahaas ayaa waxaa soo jeediyey wasaaradda qorshaynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka wasaaraddaas Jamaal Maxamed Xasan oo bishii Oogoste ee sannadkii hore kulan la qaatay madaxda hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka howlgala ayaa wuxuu ku wargeliyey go'aanka dowladda si bisha Janaayo ee isla sannadkan ay uga shaqo bilaabaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa xilligaas sheegay in hay-addii u hoggaansami weyda go'aanka dowladda lagala laabanayo ruqsadda shaqo. Inkasta oo hay-adaha qaar ay weli xarumo ku leeyihiin Kenya, ayaa haddana waxaa muuqata in arrintani ay qayb ahaan dhaqan gashay dowladda federaalkana ay ka caawisay in ay ka maaranto howlo badan oo kaga xidhnaan lahaa magaalada Nairobi. Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ayaa saxaafadda u sheegay in arrintan ay tallaabo wanaagsan tahay, sababtuna wuxuu ku sheegay laba ujeeddo ayaa laga leeyahay in hay-adaha ay u guuraan gudaha dalka Soomaaliya. Mid waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo helaan, tan labaadna waa in laga warqabo howlaha hay-aduhu hayaan. Sidaas darteed, haddii aan nahay ururada bulshada rayidka ah, waan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi. In hay-adaha Soomaaliya wax ka qabta ee waddamada kale ku sugan la keeno dalka, maadaama Soomaali badan oo ku kala nool dalalka caalamka ay inta badan booqdaan dalka, ayaa haddana waxaa ku adkaan jirtay in ay helaan duulimaad toos ah oo isku xira Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Waxaana in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay ku qasbanaayeen in ay ku hakadaan magaalada Nairobi si ay u tagaan dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, arrintaas ayaa sannadihii dambe meesha ka baxday kadib markii shirkadaha duulimaadyada ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Djibouti Airlines ay bilaabeen duulimaadyo toos ah oo isku xira dalalkaas iyo caalamka intiisa kale. Walow safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee Soomaaliya ay weli dalku galka ka bixiyaan Kenya, haddana safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub waxay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku go'aamiyaan howlaha ay ka wadaan gudaha dalka iyo taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Safaaradahan oo markoodii hore xarumo ku lahaa magaalada Nairobi ayaa safarro qorshaysan ku tegi jiray Muqdisho, balse haatan waxay xarumo ay ka howlgalaan ka furteen Muqdisho, taasi oo yareysay in hay-adihii dowladda federaalka ee ay wada shaqaynta kala dhexaysay safaaradahaas ay usoo safraan Kenya. Arrimaha korka xusan oo isbiirsaday ayaa dadka qaar badan in xiriirka xumaaday ee dalka Kenya iyo Soomaaliya uu ku soo aaday xilli fiican, waxaana su'aashaasi wax laga weydiiyey cid beddel oo ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda. Ha xilli Soomaaliya u fiican bay ku soo aaday haddii Soomaaliya hab diblomaasiyadeed si fiican ugu ciyaartana guulo waaweyn baa u soo hoyan karaa, sababtuna waxay tahay hay-addii duulista hawada oo Muqdisho loo wareejiyey, hay-adihii qaramada midoobay oo intooda badan haatan ka howlgala gudaha dalka, duulimaadyada taga Muqdisho oo aad u batay, ayuu yidhi cid beddel. Cid beddel ayaa sidoo kale sheegay in Kenya weli aanan looga maarmin waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, ganacsiga labada dal, shirkadaha Soomaalida ee ka howlgala Kenya, isu socodka shacabka labada wadan, iyo xirfadlayaasha ka howlgala Soomaaliya ee Kenya laga keeno. Wuxuu intaasi raaciyey haddii Soomaaliya aysan u hirgelin lahayn arrimahaas oo dhan, ay Kenya wax badan ka caawin lahayd. Soomaaliya waxay ku qasbanaan lahayd in ay ogolaato in Kenya meel marsato danaheeda, maadaama markaas Soomaaliya aysan lahayn awood danaheeda ay ku difaaci karto, ayuu yidhi. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu xumayd oo waxay dowladda Kenya u yeedhay safiirkii u joogay Muqdisho, halka kii Soomaaliyana ay ku amartay in uu dalkiisa ku laabto. Arrinkan oo uu soo dhex galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa markii dambe waxaa labada dal uu ku qanciyey in ay soo celiyaan xiriirka labada dal, waxaana xigay tallaabooyin dowladda Kenya ay qaaday oo ka mid ay tahay duulimaadyada tooska ah ee labada dal. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya Aadan Barre Ducaale, oo maalmo ka hor ay laanta afka Soomaaliga ee BBC-du ay la xidhiidhay, ayaa sheegay in uu yahay Soomaali balse uu yahay muwaadin Kenyan ah, uusanna ogolaanaynin in bad Kenya ay leedahay uu dalkana qaato, isla markaasina uu go'aankiisu yahay go'aanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka munaasabad dhiirrigelin iyo maamuusa ugu sameeyey orodyahanna Soomaaliyeed oo bilado kasoo hoyiyey tartanno heer gobol iyo heer caalami ah oo la qabtay bilowga sannadkan.
munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey cabdulaahi jaamac maxamed, cabdisalaan maxamed axmed iyo cabdi daa'uud rooble oo kaalmo hore ka galay tartanadii orodka ee jabuuti iyo kii dalka zoonka shanaad ee bariga iyo bartamaha afrika ee lagu qabtay dalka ruwanda. madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay dalkeenna iyo dadkeenna u leedahay guulaha noocan oo kale ah, maadaama oo ay ka turjumayso in dadka soomaaliyeed oo dhibaato badan soo maray ay maanta guulo ka soo hoyinayaan fagaarayaasha caalamka. qof kasta oo soomaali ah waa in uu noqdaa astaan qaran oo isu arka in uu matalayo soomaaliya, marka waa in aan ku dayanno dhallinyaradaas isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey si ay ula tartamaan dhiggooda caalamka una soo celiyaan sharafka, wanaagga iyo sumcadda dalkeenna hooyo. dhanka kale, madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey Ramla Cali go'aanka wadaniyadda leh ee ay ku dooratay in ay ciyaaraha feerka adduunka ee ka dhacaya dalka Jabaan kaga qayb gasho magaca Soomaaliya, isaga oo gabdhaha isu xilqaamay in ay ka qayb galaan tartanka kubadda kolayga ee Uganda ku ammaanay diyaar garowga xooggan ee ay ugu jiraan sidii ay matalaad wanaagsan ugu noqon lahaayeen dalkeena Soomaaliya. munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda xildhibaan Khadiije Maxamed Diiriye, agaasimaha madaxtooyada qaranka Dr. Nuur Diiriye Xirsiye, guddoomiyaha guddiga ciyaaraha fudud ee heer qaran, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, ganacsato iyo hoblo ka mid ah baxda fanka. munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waqti dheer ha socotay ayaa waxaa si aad ah loogu ammaanay ciyaartooyda Soomaaliyeed, kuwaasi oo guulo aan la filaynin kasoo hoyiyey orodadii ay ka qayb galeen. dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa si iskooda isu abaabulay, isla markaasina guul ka gaadhay orodyadan ay ka qayb galeen, iyaga oo mid ka midi uu galay kaalinta koowaad ee orodka, halka mid kalena uu galay kaalinta labaad, kan kalena uu galay kaalinta saddexaad. waxaa jira qaybo kale oo iyaguna kaalmaha hore soo galay. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay aad ugu xushmeynayso dhallinyarada waxqabadka noocaasi oo kale ah iyo sida ay indhaha caalamka u soo jiiteen iyaga oo aan haysanin daryeel tababar oo la xidhiidha shaqadan ay qabanhayaan, isla markaasina wadaninimo iyo in ay dalkoodu ka dhex muuqdo ciyaaraha adduunka sidaasi darteed isku xilqaamay. arrintaas ayuu madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ugu bogaadiyey dhallinyarada, wuxuuna ka codsaday guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed in ay sii wadaan qorshayaasha noocan oo kale ah iyaga oo wata calanka Soomaaliya, in ay fagaarayaasha caalamka ka muuqdaan kana soo hoyiyaan guulo taariikhi ah. waa mid aad ugu wanaagsan dalkeenna iyo dadkeenna, waana mid inoo soo jeedinaysa indhaha caalamka, waana guul taariikhi ah, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Khadiije Maxamed Diiriye oo iyaduna sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay guusha ay soo hoyiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ayna tahay mid taariikhi ah. waxay sheegtay in ay usoo jeedsanhayaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa, waxna loogu qaban lahaa, loona kala bari lahaa xirfadaha kala duwan iyo weliba ciyaaraha ay kaga qayb galahayaan tartanada caalamiga ah iyaga oo matalaya qaranka Soomaaliya. waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gobolka Banaadir, madaxtooyada Soomaaliya, aqoonyahamiin, ganacsato, dad fara badan oo kasoo qayb galay ayaa meesha ka hadlay, waxayna dhammaantood isku raaceen in ay tahay tani guul taariikhiya, isla markaasina ay aad u bogaadinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo hoyisay guushan.